doorashadii madaxtooyada mid ka horeysa ma jirto soo iskuma raacsanin soo iskuma raacsanin waxa weeyaan waxaan u sheegayaa in aan doorashada madaxweynaha doorasho ka horeysa aan ka dhicin deegaanka degmada Islaaxley doorashada madaxweynaha wax ka horeeyo oo ka dhici kara ma jirto ma jirto ma jirto taageerayaasha isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee degmada Islaaxley ayaa sheegay in doorasho ka soo horeysa tan madaxtooyada aanay ka dhacayn deegaanada hoos imaada degmada Islaaxley iyagoo arintaas ka hadlayna waxay yidhaahdeen anigu halkan oday koofeed loo galiyeyna ma hayo oday cumaamis ka soo wadeena ma hayo xildhibaan ka soo baxay xildhibaankii koobaad ee xisbiga kulmiye ka soo baxay baanay 13 sanadoodna maayir baan ka ahay amba maayir ku xigeen nin dadkiisa iyo ummadiisaba hor socdaanay oo dhex socda oo hareere socda degmada Islaaxley waxaan cid kasta oo reer Soomaaliya u sheegayaa doorashada madaxweynaha wax ka horeeyo oo ka dhici kara ma jirto ma jirto ma jirto wallahi inaanu jirin ma dhici doonto cid kasta waxaan u sheegayaa waryaada waxaan gedo إني بريء ما إني ما أمبر يا مشرو فرمت حقيقة حسبي الله إن أعد يا وطني موقف كأي ما تقارن وروان كنت أغير سنة وروان الله رسعنا وروان كنت رب تاغني لبدا قدومي موقف كي أي كرد واتيين أي لهدين دورش تم دحوينا كسور رين سمتشرتو وروان كأي دنانو doorashadii madaxtooyada doorashadii madaxtooyada mid ka horeysa ma jirto soo iskuma raacsanin soo iskuma raacsanin aniga magacaygu waa Iidan Cafaarax waxaan ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee hore taaka halkan aan ku hadlaynaa aan joognaa waa xaruntii degmada Islaaxley shacbi weynaha iyo xaflada maanta isbahaysiga labada xisbi ee wadani iyo cid iyo taageerayaashoodii annaga oo matalayna magaca degmada Islaaxley iyo annaga iyo shacabka weynuhuba waxa aanu taageersanahay oo aanu isku raacsanahay mowqifka labada xisbi mucaarad ama isbahaysiga labada xisbi labada xisbi mucaaradka aanu taageersanahay annagu aan ka raasilxay annagoo ah inaanu labadii xisbi qaran aankooda ayaan taageersanahay dadkan aad arkaysaa waa dadkii raasilxay ee taageerada labada xisbi mucaarad taageerada labada xisbi mucaaradna wax la qarin karo ama la yasi karo oo la yareysan karo ma aha kala dhicimaysa deegaankan doorasho ka soo horeysa tan madaxtooyada annagoo ah dhalinyarada degmada Islaaxley waxaanu taageersanahay go'aankii labada xisbi qaran ay soo jeediyeen kala noqoshada madaxweynaha kalsoonida ah doorasho madaxweynaha ka soo horeysaana kama dhacayso degmada Islaaxley inaan iyaga hortood iyo dabadoodna wax doorasho madaxweynaha macaanu dhacayn ma dhaca karo ma dhacayo waxaan soo dhaweynayaa gaamadii ka soo baxay xisbiga mucaaradka wadan iyo cud waan taageerinaa masha Allah anagoo ku hadlayna afka degmada Islaaxley waxa weeyaan waxaan u sheegayaa in aan doorashada madaxweynaha doorasho ka horeysa aan ka dhicin doorin deegaanka degmada Islaaxley mid kale oo u sheegaya odayaasha la abaabulo eeg lacagta la siiyo من مثلاً مسيرك دقمدا يدنا يرضى أنا قم دائما نحن يردي دقمدا سلحلي وحنو تاجر ونحن حسب جود إد أفكاري أنا قم دقيا الله كهاد الكرتانة مشتو ما دام بسيطات هاي إد كستو دقمدا كل هذا الشيء وح كستو إسكشكتي وحنو أركي ناو قاص ليال سكال أفكاري أنا إدنا كم هاد الكرتانة نقول الله كهاد لنا ما دام بسيطات هاي وحن سي قارو سي تاجر سناي هذا الكي كسب بحي قدومي هاي روحي قدومي فيصل علي حسين والله هاي قدومي كلمة دي أتري آد بعد ما صنع حمسة حيد وركل أنت أفكار سمالي جسي بي اي تي في واو أسبوع كيسو في عايز أحيان ما تكيش سما ما شاء الله سامح معك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية توم بعد كوش بنكرتها لا بعد تنبات كل شو بنكرتها